sida la xaqiijiyay qarax ayaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada talyaaniga oo maraya meel u dhow kuliyadda jaalasiyaad ee jidka warshadaha kuwa ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhiga. Qaraxa oo xoogganaa ayaa la sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Intaba wali waana la sheegin khasaaraha soo gaaray kolonyada talyaaniga ee lala eegtay qaraxu. goobjooge la hadlay radio kulmiye ayaa sheegay inay arkeen dhaawacyo soo gaaray dad ku sugnaa suuqa arayga ee degmada Deyniile, kuwa oo ka agdhawaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa radio kulmiye u sheegay inuu arkay saddex ruux oo soo gaaray dhaawacyo culus oo kuwa oo durbadiiba loola cararay cisbitaalada Muqdisho. Qaraxa wuxuu ka dhacay isgoodka kuliyadda jaalisiyaad meel aan sidaas ugu fogeyn oo ku beegan ee dalka halka loo yaqaano suuqa ariga ee degmada Deyniile ee gobolka Balaandhir. Niyaha waxaa lala eegtay gawaari saddex gaaraya oo kolonya oo halkaasi maraya oo ay wateen ciidamo talyaani ah ayaa lala eegtay. Ilaa hadda waxaan arkay saddex qofood oo dhaawac u keliya wax dhimasho, inkastoo aan arkin oo xaaladda ahayd xaalad aad u adag. Qarax laba siyaabood ayaa loo sheegay, in haddana waxaa la leeyahay qarax wuxuu ahaa mid miino dhulka lagu aasay. Dadka kale dad qaar waxay leeyihiin gaari wuxuu ahaa gaari kale oo lagu dhuftay oo ismiidaamin ah. Marka ilaa hadda taas lama xaqiijin karo oo goobta adkeed in la galo. Ayagoo meeshooda jooga ayaa ogaa oo goobta kasoo tegay xilli kala car ay ahayd rasaas badan ayaa dhicaysay, iyo ma suurtagelin inaan meesha sii joogo. Wax khasaara oo hadda ilaa iyo intaasa gaarta oo aan ku xaqiijin karo ma jirto. Laakiin waxaa jirta in qarax uu haleelay gaari ka mid ah gawaarida talyaaniga. Gaari halkaa ayuu marayay, inkastoo gaarigaas uu ahaa gaari oo luuq ku jiro, oo haddana si dhab ah aan loo xaqiijin kara. Haddana gawaari kale ayaa wadada ku aadneed. Khasaare inuu jiro ayaa loo badinayaa, oo gaarigaas uu gaaray uu haleelay oo qarax. Koodii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale isla goobtan lagu qarxiyey ciidamo talyaani ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga, kuwa oo soo gaaray sida la tilmaamay waxyeelo kala duwan. Isla koodii Oktoobar ayaa ku beegan maalinta Birita. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday saldhigga Mareykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku ambaqaaday Axmed Saciid Axmed. Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada milatariga Mareykanku ay ku leeyihiin deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwa oo lagu dhuftay albaabada laga galo saldhigga ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in intaasi kadib rag hubaysan oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhigga, inkastoo aanay u suurtagelin inay saldhigga gudaha u galaan. Dagaal muddo kooban socday kadib ayaa ciidamadii saldhigga ku sugnaa waxay toogteen raggii soo weeraray saldhigga, kuwa oo doonayay in qaraxa kadib ay ku dhex dagaalamaan. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ay ka dhashay weerarkaasi qaraxyada iyo midka tooskaaba isugu jiray. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan ay ku qaadeen Balidoogle waxay ku sheegeen warbaahinta afkooda ku hadasha in qaybo ka mid a saldhigga ay qabsadeen. War ka soo baxay milatariga Soomaaliya ayaa iyaguna lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda Maraykankuba ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose looga saarayo. Warkan ka soo baxay milatariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan dableydii weeraray saldhigga bannaanka saldhigga lagu toogtay. Weerarada noocan ah ayaa muddooyinkanba Al-Shabaab waxay ka geysanayeen xerooyinka milatari ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, uu qabaa in istaraatiijiyad xumada dowladda ay sababtay in weeraradan weliba weerarkan lagu qaaday saldhig amnigiisa aad loo ilaaliyo ay sababtay, taas oo muujinayso in aan weli la weeqin awoodda Al-Shabaab. Weerarka saddexda Balidoogle saasay subaxan lagu weeraray labada gaari iyo ciidan infantry inay galeen warka aan hayo waa saas. Waxaa kaleeto jira ciidan hadda talyaani ah oo kasoo baxay xerada wasaaradda gaashaandhigga, iyagana in lagu weeraray fsnagrer in lagu weeraray. Marka yani weeraradu waa badan yihiin, yani waxaana keenaya wax kale ma aha, waa dowladdu aan lahayn istraatiijiyo ay kula macaamisho ama ay wax uga qabato Shabaab. Yani weakness badan oo dhanka dowladda ka jiro, waxyaabahaas oo dhan oo isku yimid ayaa yani ayaa ah caqabadooyin jira oo ay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaab, yani oo ay ku weerarayaan meelo aan la weerarin karin, halkaay yani Balidoogle base ku yaallo. Yani waxaa gacanta ku hayay ciidamo Mareykanka, ciidanka danaba joogay,
ومشي لها يعني لما أتعيس لما سويره ترى يعني إنسان سهل لجوه يدرو وعرفت فينا إيسا يعني شباب إلي ولي أودي أي لحيان يمتبقى إلي بيهن garoonka diyaaradaha beledugle waxa ku yaala saldhiga ugu weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya waxaana sidoo kale degan ciidamada kumandoosta Soomaaliya iyo kuwa amnisoma waana goob amnigeeda aad loo ilaaliyo inta aan gudaha loo gelin saldhiga waxa ku yaala kontrool badan oo laga ilaaliyo amniga saldhiga wama santay Ahmed Saciid gawaare ay saarnaayeen wufud talyaani ah ayaa maanta qarax waxa lagu la beegsaday wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo Ahmed Maxamed Ibrahim sida la xaqiijiyay qarax ayaa la heegtay kolonyo ka tirsan ciidamada talyaaniga oo maray meel u dhow kuliyada jaalisiyad ee jidka warshadaha kuwa ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhiga qaraxa oo xoogana ayaa la sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba walwaana la sheegay in khasaaraha soo gaaray kolonyada talyaaniga ee la heegtay qaraxu goob joogay la hadlay radio kulmi ayaa sheegay in arkeen dhaawacyo soo gaaray dad ku sugnaa suuqa ariga ee degmada Deeniile kuwa oo ka agdhawa halka uu qaraxa ka dhacay Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa radio kulmi u sheegay inuu arkay saddex ruux oo soo gaaray dhaawacyo culus oo kuwa oo durbadiiba loola cararay isbitaalada Muqdisho qaraxa wuxuu ka dhacay isgoyska kuliyada jaalisiyad meel aan sidaas ugu fogeyn oo ku beegan ee dhanka halka loo yaqaano suuqa ariga ee degmada Deeniile ee gobolka Banaadir niyaha waxaa la eegtay gawaari saddex gaaray oo kolonya oo halkaas maray oo ay wateen ciidamo talyaani ah ayaa la eegtay ilaa hadda waxaan arkay saddex qofood oo dhaawac u geliyay wax dhimasho inkastoo aan arkin oo xaaladda ahayd xaalad aad u adag qarax laba siyaabood ayaa loo sheegay in haddana uu xaalad leeyahay qarax wuxuu ahaa mid miina dhulka lagu aasay dadka kale wixii dad qaar wixii leeyihiin gaari wuxuu ahaa gaari kale oo lagu dhuftay oo ismiidaamin ah marka ilaa hadda taas lama xaqiijin karo oo goobta adkeed in la galo ayagoo meeshooda jooga ayaa ogaa oo goobta kasoo tegay xilli kala car ay ahayd rasaas badan ayaa dhicaysay iyo ma suurta gelin inaan meesha sii joogo wax khasaara oo hadda ilaa iyo intaasa gaarta oo aan ku xaqiijin karo ma jirto laakiin waxaa jirta in qarxa uu haleelay gaari ka mid ah gawaarida talyaaniga gaari halkaa ayuu marayay inkastoo gaarigaas uu ahaa gaari oo luuq ku jiro oo haddana si dhab ah aan la xaqiijin kara haddana gawaari kale ayaa wadada ku aadneed khasaare inuu jiro ayaa taa loo badinayaa oo gaarigaas uu gaaray uu haleelay oo qarax koodii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale isla goobtan lagu qarxiyay ciidamo talyaani ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga kuwa oo soo gaaray sida la tilmaamay waxa yeelay kala duwan isla koodii Oktoobar ayaa ku beegan maalinta Birita degan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa laga soo sheegayaa in halkaas caruur ay miina kula qaraxday dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay warkana waxa faafaynaya Yunis Duran Cali wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceelmulq oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in qarax loo maleeynayo inuu yahay miino uu ku qaraxay caruur yaryar kadib markii ay ku ciyaareen caruurtan ayaa sida la sheegay aaladan gargaracay kadibna ay ku qaraxday qasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka soo gaaray caruurtaas aaladii ay gargaraceen inta loogiyay saddex caruur ah ayaa ku dhimatay waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray caruur gaarisa afar kale mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelmulq ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax uga dhaceen deegaankaasi deegaanka lagu magacaabo tuulada Ceelmulq waxyeelo ayay geysatay marka waxaa ku jiray waxyeeladaas toddoba qof ayaa waxaa waxyeelo ka soo gaartay waa waxyaabaha qarxaaladaha qarxaway waxyaabaha qarxa waxaa ku ciyaaraysa caruur ayaa gargaraacaysay iyaga aysan aqoonin waxa waxyeeladooda sidaas awgeed ayaa waxyeeladu soo gaartay caruurta marka saas ayay wax u dhaceen waxyaabahan oo aad uysan uleedin inay waxyeelo geysan karaan caruurta sidaas darteed ayay usoo qaadeen dadka qaar waxay leeyihiin way gargaraaceen kuwana qaar waxay leeyihiin dib ayay ku qabteen sidaas ayaa waxyeelada ku soo gaartay caruurta intaba caruurta waxay ulahaysaa 15 jir ilaa iyo caruur yaryaroo ilaa 6 jir dhaawac guud toddoba waaye toddoba ayaa waxyeelo soo gaartay saddex ayaa geeriyootay alaanadan dhaawac xaaladeedu aad ayay nabayn yahay qaar qaarna waxaa la leeyahay waa culus yahay laakiin inta hadda dhaawacantay sida dhimashada marka laga reebo aad iyo aad ayay fiican yihiin saas ayaa laga leeyahay sidaa xilli ku hayna alaanadan wax kaalo ama maamul ama wax inaysan jiraan deegaanka waxaa la yidhaahdaa tuulo lagu magacaabo Ceelmulq oo u dhexeeyo deegaanka tuulada Biyo Cadde iyo degmada Cadale gaar ahaan hoosta ka dhigmada Cadale halkaas weyn
agagaarka deegaankan waa marka uu horeeyay marka laga reebo laba caruur oo ayaa tii horeysay waxyeeladan oo kale ay soo gaartay dhowr mar ayaa sidaan oo kale waxyaabo qarxa ay caruur ku dheeleen waxaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh banaanbax looga soo horjeeday dil askari ka tirsan milatariga soomaaliya uu u geystay qof shacaba ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka qalimow ee gobolka shabeellada dhexe bashiir cali daahir ayaa warkan inoo soo diray banaanbaxan ayaa waxa uu yahay mid ay dhigayaan dadka ku dhaqan deegaanka qalimow oo ka tirsan degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe kaasoo ay kaga cabanayaan dil loo geystay ruux shacaba oo degan deegaanka qalimow kaasoo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilkaasi u geystay nabadoon maxamed xasan jaaki macaani oo ka mid a nabadoonnada ku dhaqan degmada deegaanka qalimow ayaa idaacadda kulmihii u sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka qalimow ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya ee degan halkaasi inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhibaatooyinkaasi ka cabanayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi waxaa soo jeestay makiinaasha ilaa ay boqol makiina meel isku aruuriyeen yihi makiintii baar masho waa guweynaas idinkana waxaa dhahay baar ma fari kartiin warg waa kuwaa shii waayn waxay yidhahdeen baarta haddaa fariisiin manaha waxa baarta haddaa fashin oo manaha moordigi oo baxo waxay yidhahdeen ninkii meesha shabaabka meena ku duugaayo ninkii soo sheega maxaa meena la duuga orta meesha ana agtayna qarax kama dhaxo meena laguma duugo shabaab ma joogo shabaab hakadxaba loo jooga ninka ma lala dagaalamo kiilama dhamo haddaa laga diliya labo manaa saaka dhacdaa dhacday saakaas macnaha haduuna maa dihin nin maqaayadiisa joogo oo meesha shah iskaga cabaayo oo banaanka le u baxay oo ayaa meesha lagu dilay yaa dilay marka ciidanka oo dowladda federaalka adilay marka maxaa keena marka in la dilo ninkaasi shacab miyuu ahaa shacab waa nin shacab oo qanacsan oo maqaayad u furan tahay meesha joogu ah bashiir cali daahir raadio kulmiye jowhar gadiidleyda isaga kala goysta gobolka shabeellaha hoose ayaa walaac xooggan ka muujiyey kooxa burcad oo dhac u geystay rakaabka ay sidaan axmed abuukar sabiye ayaa warkan goordhoweed inoo soo diray gaadiidleyda isaga kala goosha deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan kuwa b l ka ah ee ay raacaan dadweynaha ayaa cabasho waxa ay ka muujinayaan rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin badan raggan ku labisan dareeska ciidamada ee burcadda ah ay gaadiidleydu sheegeen inay si dhuumaalaysi ah u galaan waddada kadibna dhibaatooyin u geysta dadka shacabka ah iyo gaadiidleyda intuba isticmaala waddada dhibaatooyinka ugu badan ay gaadiidleydu sheegeen inay kooxaha burcadda ah ka geystaan meelaha duleydka ka ah degmada afgooye oo ay inta badan ku safraan gaadiidleyda iyo bulshada inteedii kale xasan maxamed yuusuf oo ka mid ah gaadiidleyda isaga kala goosha afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa kn u sheegay inay kooxahan burcadda ah ee ku labisan dareeska ciidamada dowladda ay baartaan gaadiidka ayna dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhac iyo jirdilba u geystaan rakaabka saaran gaariga dhibaatooyinka aan qabno waxaa ka mid ah dhac iyo boob jirdil iyo marar qaar shacabka ay dhibaatooyin kala duwan ay geysanayaan oo gaadiidka saaran markii shacabka wax laga waayo jirdil aad iyo aad uweyn ayuu geysanaya mid shacabka loo geysanayo mid ka daran loo geysan jirdil maxaa waa xarigaa lanoo geysanay wey kangonia loola baxa si qaab oo qooqnaa lanoo xiraa kadib jirdil qori baabkiisa lagu garaaa